hirgelinta albiot kan ayaa waxaa iska kaashaday ganacsato iyo jaaliyada kasoo jeeda deegaanka badanseed ee ku nool dalka dibadiisa waxaana ka qayb galay munaasabada daahfurka eelka maamulka bandarseed iyo wakiilka ka socday hirgeliyasha eelka gudoomiyaha deegaankaasi bandarseed abdullahi maxamuud ciise ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen eelkan isagoona u mahadceliyay hirgeliyashii eelka waxaa noo suuragalay dadaal badan oo lasoo maray oo isqaan dadka deegaanka iyo dadkooda jaaliyadaha dibadda ay isku xilsaareen inay dhaqaale aruuriyaan oo dadkaas ay biyo la goobaan deegaankaas ayaa lagu guuleystay maanta hadda riigii baa noo taagan ilaahay baa u mahadcelinaya mataqaanaa waa liimaan waa ilaahay baa uga mahadcelinaynaa runtii baahi kaleoo hadda aad u sii ballaaranna way jirtaa dadka marka waxaan leenahay ka soo shaqeeyey oo deeqda bixiyey oo sadaqada la baxay oo maskaxda iyo mataqaanaa iyo talada iyo muruqaba intaba ku bixiyey waxaan leenahay ajar iyo xasanaada lasoo koobi karin allah siiyo axmed xasan gurey dhagaweyne iyo qorane maxamed cabdille oo ka mid ahaa wakiiladii ka socday dadka iyagu gacanta ka geysta hirgelinta eelkan ayaa yidhi awalan allah weyn oo waaxidka ah oo koonkan iska leh ayaa mahad iska leh noo suurogeliyey in aynu bandarseed nimaadno lacag loo aruuriyo magaalo la dhiso riig la keeno biyo la raadiyo intaasoo hawla in la qabto allihii noo suurogeliyey ayaan ku mahadinaynaa waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ilaah wadaa mahad iska leh waana magaalo muddo dhow la aasaasay laguna talagalay in la magaaleeyo waxaana weye waxaa isku xilsaaray shacbiyad baa isku xilsaartay shacbiyadda isku xilsaartayna hadda guushii waa ula dhow yihiin runtii waa waxa weeye waxaan joognaa rajo fiican saddex sano ka hor maanta meesha aan joognay suu sheegay nabadoon dhowyne bandarseed sida ay tahay meeshaan qarashka intaas le laguma gelinayo cayaar waa dhul xoolaad ah biyuhun aad ay uga fog yihiin baahiyo badan ay ka jirto badarseed waxaa lagu tilmaamaa iyo soonahan xitaa inay tahay meelaha mararka qaar weysadu in la booreysa ay bannaan tahay hirgelinta elbiyoodkan laga wado deegaanka bandarseed ayaa isagu qayb ka ah daboolista baahiyada adeega bulshada ee ka jira deegaankaasi maadaama bulshada ku nool deegaanka bandarseed ay cabashooyin fara badan ka muujiyeen xaaladda biyola-aaneed oo baahsan oo ka jirta deegaankaasi waana markii ugu horreysay deegaankaasi laga bilaabo hirgelinta elbiyood matoora cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo